waxaa la siiyey talooyin badan, inta badanna waxay ahayd ha isku tegin, gel mudug waad ku soo fashilmaysaa, ha isku tegin ma midoobayaan, ha isku tegin heshiis ka dhici maayo, ha isku tegin magacaa kaaga xumaanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markay sidaas ilahaayeen idinkaanay idin garanayn, reer galmudug waxa ay ka samaysan yihiin ay garanayn, inaad khalad u sababta ay iigula talinayeen ha isku tegin waxay ahayd reer galmudug baanay aqoonin, geesiyaasha ay yihiin aanay garanayn, waxay ka samaysan yihiin ayaanay fahmin.